dhowaan ayay ahayd markii isku shaandhayn guddoomiye Faisal Cali Waraabe ku sameeyay laanta waddanka Sweden ee xisbiga UCD waxaana dardargelinayo isku beddel lagu sameeyay garabka haweenka ee xisbigaasi xaflad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa waxaa guddoomiye loo magacaabay Amina Nuux Siciid waxaana ka mid ahaa hadalladeedii waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timo ugu horeeya guddoomiye Faisal iyo dhammaan dumarka iyo ragga meesha jooga waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada aad iyo aad baad u mahadsan tihiin horta waa nolosheeda markii ugu horeysan xisbi ku soo biiro waa first time hore xisbi kasta waan taageeri jiray mid kasta oo wax lena waan u iman jiray Stockholm laakiin midnaba kamaan tirsanayn xisbiga ucudna ilaahay dartii baabaan u jeclaa waa markaa in badan baan taageere iska ahaa kolle warkaygii ayaa gaadhay baan u malaynayaa madaxdoo la yidhi gabadhidin taageerta halkaa joogta marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin xilkuna kaad doonta maaha waa ku lagula doono marka kolley xoogaa ma aragtay runtii in yar baan isyari cagajiiday laakiin dee qalbigana waan ka jeclaa xisbiga marka waxaa idhay comeon aad iyo aad baan u mahadsan tihiin inta ka soo qayb gashay iyo inta xisbiga igu soo dhaweysay iyo guddoomiyahaba waan salaamayaa dashaashadu man inta badan ka aragna laakiin caawa life baanu ku hortaagnay anigoo qudhana maahay dad badan baad kuu taageera laakiin luuqa ku wada jira swedishka waxay idhahdeen an undabudet dad badan baa jira oo ku taageersan aad iyo aad baanu kuu taageersannahay sidii hore loo sheegay waxaanu aaminsanahay inaad tahay tiirka ugu adag somalilan maasha allah tabaarakallah derbiga xijiyaanku nidhi halkaa ka wad insha allah annaguna intii tamarteeda waanu ku garab taaganay waan kula shaqaynaynaa laakiin anigu mar walbaba daliil baan ka muujiyaa xisbigu danaha ahaado waayo mar walba markaan tv-yada arko waxaan arkaa lain dhan oo ragoo fadhiya mar kasta waxaan arkaa kuraasida ragoo buuxiyey markaan arko at least third quarter ama half dumar halkaa fadhiya markaasaan odhanaya soomaaliland cadaalad bay ku shaqaynaysa laakiin inta rag qudhu halkaas oo maaragtay hawshii wadaan dumarkana sidaa ifraax sheegta maalinta loo baahdo uun dee loo yeedhayo waanu ka soo horjeednaa cod dheer baanu kaga soo horjeednaa waxaan leenahay madaxdayada waxa ka bedasho dumarka ha la qiimeeyo dumar badanoo maskax midhanaa jira dumar badanoo cilmibabaa jira anigu mar walbaba xagga dumarka ayaan taaganahay dumarka swedenna waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan gobol walba ay joogaan waa inay isku duubmaan waa inay wada shaqeeyaan waxaan kale u sheegayaa xisbiyadu xisbigu doona ha noqdo kulligood soomaaliland bay u dhexeeyaan kulligeenna waa inaan la wada shaqaynaa marka xisbi imanayo xisbigaa doontida haw madaxdaas inaga inoo imanaysa oo madaxweyneheenna waa inaan soo wada dhoweynaa xisbigaa tahay muhiim maaha laakiin muhiim waxaa xisbigani soomaaliland buu ka socdaa marka waa inaan u noqonaa diyaar caawa umaba hadal badan maan soo diyaarsanin laakiin intaasaan idinkaga tegayaa insha allah inaa waad mahadsantihin dhammaantiin.